muqdisho ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1991 waxa uu geeriyooday isaga oo 30 sano jir ah. Muddadaasi uu noolaa waxa noloshiisa ay soo martay heerar kala duwan, laga soo bilaabo barbaarintiisii oo ay dhaxalsiisay inuu ku sifoobmo qof akhlaaq badan, xushmad leh, geesi ah, dadkuna ay wada jecel yihiin. Qofka aan ka hadlayo waa marxuum General Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii booliska gobolka Banaadir oo maanta la geeyay gurigiisii rasmiga ahaa. Waxa uu ku geeriyooday howlgal ciidamada dowladda 30kii bishii tagtay ee September 2020 ay ka sameeyeen deegaanka dhaca xadka shabeelooyinka, gaar ahaan aagga Basra, kadib markii ay ku qaraxday miina lagu aasay dhulka. Muxaafadkii iyo mucaaradkii isu bedelay intii uu ku jiray howlaha ciidanka ayaa la sare istaagay geeridiisa iyagoo dhammaan ka tacsiyadeeyay geerida marxuumka, kuna tilmaamay mid filanwaa ah oo ay ka naxeen. Saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka, talisyada ciidamada qalabka sida iyo madaxdii soo maamushay dalka ee isaga kala dambeeyey sida madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyay geeridiisa. Ciidamadii sida gaarka ah ay ugu wada shaqeyn jireen jeneraalka ayaa la ilmeeyey geerida marxuumka. Marka aynu u gudagalno habdhaqankiisii ciidannimo iyo hab hogaamineedkiisii, ma ahayn nin iskala weyn saraakiisha iyo ciidamada ka hoos shaqeeya. Waxa uu ahaa nin la kaftamo waqtina la qaata ciidamada, isagoo oo si hoose uga warhayay xaaladahooda iyo baahiyahooda gaarka. Inta lagu jiro howlgallada, ma ahayn nin naftiisa dib u dhiga ee waxa uu horbuud ka ahaa safka hore. Taliye xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir, Colonel Saciid Cali Baryare, ayaa inoo sheegay in intii uu ku jiray howlgalka Qaroole uu soo wacay kalana hadlay askari dhaawac ahaa. Taasi waxay muujinaysaa sida uga fikiri jiray ciidamada badqabkooda iyo caafimaadkooda iyadoo guushu ay barbar socoto. Wallaahi si gaar ah ii taabatay dhimashadiisa markii dhacaysay 20 daqiiqo ka hor oo ila soo hadlay oo askari dhaawac ah oo igala hadlayay. Waxyar kadibna waxay u xigtay geeridiisi, marka ninkii ugu dhawaay oo la shaqeynayaan ahaa, marka si gooni ii taabanaysay daqiiqadan wada hadlaynaanay asagi xaaladu ku jiro shaqadii oo ka tigaa ninkii hadda oo haayana waa. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jeneraal Xijaar ayaa qiray shaqsiyadii Farxaan Qaroole, isaga oo maanta oo la taagnaa aaskiisa soo xirtay dharkii uu caanka ku ahaa Farxaan Qaroole ee gaarka u ah ciidamada Haramacad, waxaana uu ka dhawaajiyey in ciidamada iyo saraakiisha booliska looga baahan yahay in ay ku daydaan jeneraalka geeriyooday. Yeesi buu ahaa, wuxuu ahaa shumac soo baxayay oo dhalinyarada da'diisa ahay, u ahaa fiyoore soo socda, wuxuu model u ahaa 2 milyan dhalinyaro oo xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxa maskaxdayda ku soo dhacay markuu high school aadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 72,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhameeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey amaan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad
ee jeneraal Farxaan wadan waliba oo caalamka kamida waxa uu leeyahay saraakiil ciidan oo si gaar ah kaga tilmaaman dalkooda kuwaasi oo kadib geeridooda lagu magacdaro goobaha iyo xarumaha waaweyn ee dalku leeyahay waxana maanta magaciisa lagu suntay xarunta taliska oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad oo loo bixiyay taliska Haramacad ee jeneraal Farxaan Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.